maanta waxaanu qaadan doonaa habka ugu fudud ee wejiga finanka looga mansaxo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ku soo dhowaada dhammaan cashirkeenni labaad ee photoshopka, kaasoo ku bixi doona luuqadda soomaaliga aad u eebeedmo. Magacaygu waa Faad Xasan, waxaana diga heli kartaa bartaan ku leeyahay Facebook ee facebook.com/faadxasanfh. Insha Allah, maanta cashirkeenni wuxuu ku saabsanaan doonaa, saad arkaysaan, sida looga masaxo amba sawirka looga baabiiyo wixii finan ah ee uu leeyahay. Marka sawirkan aan ka soo qaaday Google-ka ayaan maanta cashirka ku dhigan doonaa. Markaad daawasho wacan. Marka koowaad, insha Allah, sawirka saa loo soo dhex dhigayo waad garanaysaa, mana maleeya. Sawirkan soo dhex dhigannay, marka waxaanu samaysan doonaa new layer inagoo ku dhufanayna click taayare halka hoose. Kabacdi new layer-kii cusbaa inoo soo baxa, waxaa doontid ula bax, imika waxaan ula bixi rabnaa, waayo waa kii ka baabiinaya wixii finan ah. Marka waxaa la yidhaa content aware. Kabacdi waxaanu soo qaadan doonaa oo toolkan isticmaalayna waxa weeyaan spot healing brush tool. Kabacdi click bad scene. Halkan waxaad ka doorani haddii kuwa kale dooran yihiin content aware, more kuwa kuwa haado normal, symbol oo layer iskuna check ahaato. Kabacdi waxaanu ku horeyn doonaa wixii muuqda ee ishu qabanayso ayaanu ka masixi doonaa. Marka mouse-ka waxaan ku weynayn doonaa inagoo isticmaalayna right arrow-ga, kadib uu weynaanayaa brush-ku. Haddii left arrow-ga lagu dhuftana uu yaraanayaa. Marka saa ula socda, haddii aan yareeyaan baa weyneeyo, si kale maaha, waa labada bracket-un. Kabacdi waad ku dhufanaynaa meelihii finanka lahaayo dhan. Waad aragtaan siduu uga masaxayo. Finanka yaryarna waad u yareyn brush-ka, kuwa waaweynna waad u weyneen inagoo bracket-iska isticmaalayna. Waad aragtaan shaqo weyn buu qabtay, imika sawirkii isbeddel weyn baa ku dhacay isla markii labadii sekan aan ku jirnay. Waxyaabihii muuqda oo dhan ee ishu qabanaysay waaweyn ayaan ka horeynaynaa. Intaasaynu ku koobaynaa. Kabacdi waxaad taabanaynaa sidii casharkeennii hore aan ku aragnay control shift alta e, waxaynoo samaysmaya sawir ka kooban wixii hoos oo dhan. Kabacdi sidaynii hore aad ula baxaynaa magacaad rabtid stamp. Kabacdi isagii laftarkiisii laba koobii nooga sii samee adoo taabanaya control j laba jeer. Markaa sidii casharkeennii hore waxaad u bixinaysaa ka hoose low, kasarana hi. Wasaanu kala garana mar dhow markaan isticmaalayno. Kabacdi kii hayga ahaa isha ka qaad, kii lowga ahaa dul istaag. Marka waxaad tagtaa filter, blur, gaussian blur. Xagga waxaad ka dhigtaa adoo sawirka saan u eegaya ilaa inta details ku kaa qarsoomayaan. Sawirkan intaasaa inagu filan. Kabacdi okay baad siin. Haygii baad ka dhigi active adoo ishii saaraya, waana dul tegi. Kabacdi image baa tegi, apply image. Xagga layer-ka ka dhig lowgii. Xaggan blending ku ahaado subtract, opacity ku 100, scale ku 2, offset kuna 128. Kabacdi okay see. Kabacdi waxaad u beddeshaa xagga normal-ka blending-kaas linear light. Kabacdi adoo control shahaya layer-ka hoose ku dhufo, labadii layer marka highlight noqdaan, control G taabo say group iskugu geeyo. Group-kiina magacaad tiicashaa wala bax. Kabacdi group-kii arrow-ga yar hoos u taabo suu kugu soo baxaan. Low-ga dul tag. Kabacdi dooro lasso tool-kii sidii casharkii hore ku daroonay. Marka highlight karee meelihii haarihii oo dhan kasii muuqdaan cascasaankii ayaad highlight garayn doontaa. Adoo lasso tool-kii kuu dooran yahay feather-ka 12 ilaa 15 ka dhigay,
ayaa dooran meelihii casaanka leh iyo meelihii finanka ka sii muuqdaan oo dhan. Sax. Kabacdi waxaa tagi filter, blur, Gaussian blur. Waad kordhini slidekan ilaa intaad arkayso inay ka yaraadeen effectigii oo skinkii yaro muuqdo. Waad arkaysaa isla markii oo meeshii kaleer buu ka dhigay. Kabacdi OK baad siin. Click baad siin usuu ka qaadmo. Meel kalaa sidiisi lamida doorani halkan oo kale. Sax. Kabacdi waxaa tagi filter, blur, Gaussian blur. Isagana sidiisi lamid ah. Ilaa inta skinkii wixii finankii casaa ka qorsoomayaan baad geyn. Kadib OK baad siin. Click si uga qaadmo. Halkanna sidaasi lamid ah. Meelihii aad ku aragto dhan casaan iyo meelihii aad dhalaal ku aragto dhan baad u isticmaali rabtaa. Kabacdi. Sax, sideeni filter tag, blur tag, Gaussian blur. Kabacdi effectiga. Kabacdi OK si. Click si si. Saas baad u wada doonta meel kastood ku aragto. Sax. Halkan oo kale iyadana waa halkii aan markii hore finankii waaweynaa ka baabiinay. Iyadana door filter tag, blur tag, Gaussian blur. Sidii si lamid iyadana. Kabacdi OK. Click. Halkaa yara cad, iminka aad u yar cad ah iyadana intaa yara hoosaynu ku daraynaa. Kabacdi filter, kabacdi blur, kabacdi Gaussian blur. Kabacdi OK. Click. Waxa inoo hadhi keliyata sanka. Isaguna in yar kusii yar harhareen casaankii, isagana waa doorani. Kabacdi senior filter, blur, Gaussian blur. OK, click. Marka zoom tadiba nuga yar turugno. Nuga fit screen taaban inna sui nogu lekaado. Sax. Marka wad aragtan sawir ki isbeddel. Labada imirreen ku jirnay. Isbeddel aad uweyn baa ku dhacay. Islamar ki wad aragtan before, after, before, after. Waxa kaliya ta imka harayba waxa weeyaan inaad kalarkii ku yar hagaajiso casaankii wixii. Sax, kabacdi waxaad dooranaysaan 10kii hore ku aragnay selective color. Marka red key baad doorani, red kaad ku yar dari ilaa intaad ka jeclaanayso. Blacka in yar yare jiis u yar cadaado sawirku, yellowga imo sidiisi lamid ah ilaa inta sawirku ku cajabinayo. Saasay kulan tahay sawirkii. Waad aragtaan 10 aad u kaaban buu ahaa. Insha Allah daawasho wacan baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.